magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa laga maqlay jugda qarax weyn oo ka dhacay iskoyska dabka ee magaaladaasi waxaana qaraxani uu ahaa mid lagu soo xidhay gaadhi gaadhiga qaraxa lagu xidhay ayaa la sheegay in uu lahaa nin lagu magacaabo brofeser yaxye sheekh caamir markii qaraxii oo dhacay kabacdii waxaan soo fidanay gargaar degdeg aan soo fidanay qaraxii laba qof ayaa meesha uga imaanay hal qof oo meed ah iyo hal qof oo dhaawaca halkii qof dhaawaca markaan qaadnay istaalkii aan gaarsiinay kabacdi asna muddo toban daqiiqo kabacdi qofkii meeshuu ku dhintay labadaasaa aragnay nagaa qaadnay diyaamin ambalaas aanaanin dadkii ugu horeeya gaariga ugu horeeya aan imaanaan gaariga ugu horeeya ahaa labadaas qof ee ayan hal goobtii ku dhintay halna dhaawaca lugtoo ka go'ay markaa istaalkii aan gaarsiinay muddo toban daqiiqo kabacdi istaalkii ku dhintay ninka labada gaariga ee saarnay ahaa lama hubo ilaa haatan cidda ka dambaysay qaraxaasi magaalada muqdisho ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa deganaansho la'aan dhanka ammaanka ah iyadoo dhallinyaro ku nool magaaladaasi loo geystay dil islamarkaana qudha laga jaray inkastoo ay ciidamada ammaanku maanta sheegeen in ay bilaabeen howlgallo ay ku soo qabqabanayaan ciddii ka dambaysay falalkaasi qaraxyada magaalada muqdishona waxay noqdeen kuwo istaba jooga oo ay bulshada ku nool magaalada muqdisho isha si weyn ugu hayaan islamarkaana cabsi geliyeen.